Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa maanta kala diray agabkii iyo shaqaalihii ka shaqeynayay goobaha diiwaangelinta gobolka Togdheer, Caynaba, Oodweyne iyo Buuhodle. Maxamuud Daahir Jaamac ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada ay tagi doonaan shaqaalaha komishineerada ugu baaqay inay si fiican u soo dhaweeyaan. Maanta oo taariikhdu tahay 26/12/2020, waxaa halka ka ambabaxaya dhammaan goobihii diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo. Waxaan u sheegaynaa bulsho weynta ku nool gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo guud ahaanba inay isdiiwaangeliyaan, inay soo dhaweeyaan shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan u heelanayaasha shaqada diiwaangelinta 2020. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa dadku in qof kasta ku dadaalo inuu isdiiwaangeliyo si uu u guto xuquuqdiisii muwaadinimo. Waxaan ka rajaynaynaa gobolka Togdheer oo ka kooban 3 degmood: degmada Burco, degmada Oodweyne, degmada Buuhodle iyo degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool, dhammaantood bulshada ku nool inay arrinkaa u diyaar garoobaan, inay shaqaalaha ka shaqeynaya iyo ciidamadaba si fiican u soo dhaweeyaan, in qof kasta waajibkii uu lahaa uu guto, in nabadgelyada la ilaaliyo, in waa la tartamayaa cid kasta berito waxaa la oranayaa meel hebla. Sidaasay ahayd maanta yaan lagaa helin, maanta yaan soo dhaweynta iyo ka qayb qaadashada qorshaha diiwaangelintu yuu kaa lumin. Cod baa lagu tartamayaa, degaan kasta waxaa la ogaanayaa tiradiisa. Qof kasta waxaan ka rajaynaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan uga digeynaa dadkii horey isu diiwaangeliyey lama diiwaangelinayo. 3 qolo unbaa la diiwaangelinayaa: dadkii qaan gaaray, dadkii aan xilliga aanay u suurtoobin, iyo dadkii duplicate-ka noqday oo mar iyo wixii 2 jeer iyo wixii ka badan ku celceliyey. Intaasaa isdiiwaangelinaya iminka. Khayr baan idiin rajaynaynaa. Maanta waad aragtaan sida loo heeganka yahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ciidanka uu heegan, hadday yihiin ciidanka booliiska iyo qaybo ka mid a ciidanka qarankaba ee militariga, oo dhammaantood ka wada qayb qaadan doona sugidda nabadgelyada. Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax Gaadayare ayaa isaguna ugu baaqay bulshada deegaanada ay tagi doonaan shaqaalaha komishineerada in si fiican loo soo dhaweeyo, isla markaana ammaanka deegaanadaasi si fiican loogala shaqeeyo ciidamada booliiska ee ku sugan. Maanta sidaa uu u sheegay Maxamuud, waxaa bilaabantay kulleyto howlgalkii diiwaangelinta. Waxaanu heegan u nahay inaanu ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada. Ilaa iminkana wax dhibaata oo ammaanka wax u yeela ku ah ma jiro. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliiska dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka ka howlgali doona goobaha diiwaangelintu ay ka socoto, inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan ummaddooda oo si fiican u soo dhaweeyaan, inay ku xisaabtamaan ama ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka u yaalla diiwaangelinta. Amba sida nidaamka ay u sheegeen mas-uuliyiinta hoggaaminaysa ee ka socda Komishanka Qaranka, waxaan aad ugu mahadcelinayo sida wanaagsan ay u daadihinayaan amba ay mas-uuliyadda isaga xil saareen iyo hawsha adagay u adkaysanayaan. Aniga u mahadcelinaya waxaan ciidanka booliiska iyo ciidamada kale qaranka ee nala hawlgalay, waxaan aad ugu mahadcelinayo waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan shuruucda u taalla ee aynu u sheegnay inay ilaaliyaan, inay ilaaliyaan dadkooda isdiiwaangelinayana inay soo dhaweeyaan oo ay gacan qabow tusaan. Baan hawada u marinayaa ama aan ku dardaarayaa insha allahu bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ammaanku iyo nabadgelyadu inoogu dhammaato si wanaagsan. Annaguna heegan baanu u nahay oo waanu iska xilsaari doonaa aniga ciidan weynaha ka howlgeli doona goobaha diiwaangelintaba. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyo gobolka Togdheer, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidaa ciidanka booliiska iyo saraakiishuba ay soo howlgaleen
إن شاء الله بإذن الله يكون واحد مرة بعد مهد عليا مسؤولين تكسر عطاكم بشي كقرنكا وعن لا يهي وحي موتيين مسؤولية قالية عبد الغني بافو ستار تيفي مقالة ضبرعو.